war degdeg ah qarax ayaa hadda ka dhacay magaalada Facebook ee waddanka internetka. Sida la wada ogyahay, qaraxaas ayaa ku dhintay salaad la'aan iyo waqti lumis, waxaa kaloo ku dhaawacmay shukaansi. Falalkan isku xigxiga ee foosho xun ayaa waxaa sheeganaya kooxda mobilada iyo simkaarka, halka wifi oo beeniyay haba yaraatee in falkaasi ka dambeeyay, balse qaarkood u hadlay waqtiga ayaa sheegay in wifi yahay kan ugu daran. Waxaa falkaasina cambaareynaya wadamada WhatsApp iyo Imo iyo Messenger iyo Viber. Wixii ku soo kordhana wararkan dambe ayaa ku qaadan doonaa war degdeg ah. Qarax ayaa hadda ka dhacay magaalada Facebook ee waddanka internetka. Sida la wada ogyahay, qaraxaas ayaa ku dhintay salaad la'aan iyo waqti lumis, waxaa kaloo ku dhaawacmay shukaansi. Falalkan isku xigxiga ee foosho xun ayaa waxaa sheeganaya kooxda mobilada iyo simkaarka, halka wifi oo beeniyay haba yaraatee in falkaasi ka dambeeyay, balse qaarkood u hadlay waqtiga ayaa sheegay in wifi yahay kan ugu daran. Waxaa falkaasina cambaareynaya wadamada WhatsApp iyo Imo iyo Messenger iyo Viber. Wixii ku soo kordhana wararkan dambe ayaa ku qaadan doonaa.